dhageystayaal kusoo dhawaada barnaamijka hiddaha iyo dhaqanka soomaaliyeed ee ka baxa codka gobollada idaacadda codka gobollada dhexe. Waana idiin akhrinayo anigoo ah Sheekh Maxamed Guuleed Kaynaan. Insha allahu waana loo baahan yahay kusoo dhawaada. Waxaa jirta dhaqankii markii aan ka wadno waxaa jiri jirtay raashinka waxaa la yidhaahdo dadka quutul daruuriga la yidhaahdo mar loo safri jiray oo awr la wada jiray wadan beereed uu ka bixi jiray oo aan dhoweyn wadanku wuxuu kala ahaa beer iyo xoolo daaqeen waa u kala soconaa sida hadda la yeelay ma ahayn ma uusan ahayn sida hadda la yeelay oo qof waliba meeshu rabo beer ka qodqotay ama baraa ka qotay waxaa la dhihi jiray wadanka xooluhu daaqaan iyo qaybta beeraha baa la dhihi jiray waa la kala yiqiin marka beera waxay ku aadareyd jaha gooniyahay beertu lahayd waxay lahayd raashin badan oo baxa magacyay lahayd marka raashinku markuu baxo ninka xoololeyda ah abaarta markuu joogo baahdo xoolihiisu wada jiray lacag lama arag wuxuu kusoo doorsan jiray ama kusoo bedelan jiray raashinka ninkaasi haysto waa isu baahnaayeen ninka raashinka haysta iyo ninka xoolaleyda oo halkaa jira waxay waa isku bedelan jireen ariga gey jiray anigaa ka mid ahaa waa la safri jiray waxaad maqnaanaysaa haddii dhibaatadii jirtay lafteeda waa inay kusoo dhacdaa ood meeshaas ka aragtaan waxaa jirtay safar baa baxaya awr badana la isku daray rag baa israacay waxaa la aaday ma dhowa wadla ma dheera la aaday 20 cawaa la maqnaanayaa ama bilbaaba lagu maqnaanayaa waxaad wadataa arigii iyo awrtii iyo maacuuntii iyo haddii aad sidato maaragtay geel xataa nool oo dhaqaal ah waa la wadayaa hadba qofba markii wuxuu qabto wadanayaa xaggaa la geynaa wadanka beerta la tegayaa waxaa la leeyahay waryaa beec qaba waryaa beec asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullaahi warba beerta nagu leexshin baa ka muuqda warba yaa beec qaba beec badar xoolaan wadanaa warma safar baa tihiin haa maxaa wadataan waxaasaan wadanaa geel ninkii raba ninkii lo raba ninkii ari raba ninkii maacuun iyo aqal raba maaragtay haamal iyo raba waxaasa la dhihi jiray marka waxaa la yeelayay meeshaas laga shataartami jiray baayaca iyo ishtarka meeqaa iga siinaysaa meeqaad haysataa yaa wax haystaa baa la dhihi jiray bukaarta lagu furayaa marka bukaarta baa la furayaa ninkaasi beec qabaa laleeyahay waxaan arki jirnay duq ayeeyaa habar ayeeyaa meel degan oo la yidhaahdo habar heblaay aa beec qabta oo tiri waxa la ii gado xoolaan gadalahaya xudun baan rabaay xudun aa la yidhahda xoolo yeelato waxay aad maaragtay aad yeelato waa loo tegayaa beerta habartaas u baxday ma badna ma tiro badna hadday badato hektaray la eg tahay marka beertaas wixii joogay oo raashin u yiilay ay laga yaabaa in xoolahan safarku wato dhan ay la wareegto ama qayb ka mida waxaa la xisaabayaa intaasoo koombo iyo intaasoo xur ama intaasoo kalax ama intaasoo alwuleeg kalax iyo koombo maya waxa lagu yihi koomboba ka dambaysay waxa koombada waaba dambaysay kalax iyo xur iyo waxaasaa lagu leeyahay waa midka wax lagu kala gato waa kalaxo iyo suus iyo waxaa la yidhaahdaa magacyadaasay leeyihiin iyo raashinka haddii weela lagu shubo waxaa laleeyahay daga badara mara lagu leeyahay waxar badara mara lagu leeyahay qaymo qaymahaasa la isku afgartaa intaasaa wax laisku siistaa raashinkaas markii la beegto oo safareydu ay beegtaan marka haddii qiyaamo geliyaan qaar waxaa jira dadku iska aaminaan oo yidhaha beegta raashinka inta beegataan intaad beegateen iisoo sheega anigu hawl baan leeyahay iska leedahay oo qofkaasi waa reer aamin weeye haddii marka la xado oo wax lagu daro qiyaamo ah qaarkooda awrta salsalkeeda waxay ka dhigi jireen oo ku dari jireen safarkan sir lagu wadin iyo suus qiyaanaa inuu samatagaa badan aa la dhihi jiray nimaa sheegaya moogta iska jirulee koomba dheeriya ama xur dheeriya ku raaceen safarkan sir lagu wadin iyo suus qiyaanaa inuu samatagaa badan waana run haddaadan mar qiyaamada aad ka leexato waad nabadgelaysaa taasay jiri jirtay markaasa waxaa lasoo wada qaadan jiray masagada waxaan joognay oo bal meesha fog aan idiin sheegayo oo loo aadayo wadanka xarar dheere iyo wixii ka jira teer iyo meesha la yidhaahdo xamarba wuxuu ka dhexeeya
raashinka ka baxa arradana laga doona jiray waxaan kala joogay iyadoo raashinka loo doonto mustaxil halkan loo doonto de mustaxil iyo qallaafe oo la yiraahdo masagadi qallaafe walla masagadi qallaafa socota la yiraahdo oo la doonto maxaa lagu doontay mataqaan awr iyo rag baa la isku daraya malahan baabuur malahan ilaahay wax kale waa qallaaf iyadoo qallaaf laga keenay iyo mustaxil meesha la yiraahdo iyadoo masagadi la geeyey waxaan joogay meesha la yiraahdo xeebta bari xeebta meesha aan nira hadla ceel huur iyo qosol tiri iyadoo laga cunayo iyo wixii ka sokeeya anigu waa soo joogay awr baa lagu doonay halkaasaa la aaday webiga shabeella la dhaafay intaasi dhibkaadna waa la mari jiray maantana waad u jeedaan oo raashinkii guryuhuba iska yimid taariikhdiisa dambe diiwaanka akhri doonaa laakiin dhibkii baan ku soconnaa waxaa kaloo jirtay xagga biyaha markii loo leexdo oo biyaha la aado biyaha hadda waad maqasheen amase ma adnaan maaragtay ma rumaysan doontaan ratay shan habeen dhaxay wuxuu sidaa afar haamood ama saddex iyo laba waxaasu sidaa waa la arooray wuxuu dibaday shan habeen ama toban u dibaday ama waa ka badan yahay waxaana biyaha dhib ay qabaan weeye markaas dhibka biyuhu qabaan weeye waxaa jiri jirtay mar la yiraahdo caanaha badan iyo biyaha oo biyuhuba yar yihiin oo caanuhu ka badan yihiin guriga haddaad timaado reerkan haddaad timaado tobankan qoys caanaha waa xoolaha meel walba iska yaalin laakiin biyihii waxaa laga yaabaa inaan laga helin weysaqaad inaan laga helin haddii bal ka warhar marka ratiga shan habeen dibadey dhaanka saddex subaxlaha kaasaa ugu yaraa shan midka maqan qaar waxay sheegayaan shan iyo toban casho maqano waagii dambe iyadoo ciddii roob degtay ay imaan doonaan oo yimaadeen odayaasha ka sheekeynaya taariikhdaasi waa jirtaa oonka saasa loo maray dhibkaasa loo soo maray halkaas bay ahayd marka intaasoo dhib markii lasoo maray iyo soomaalida dhaqankeeda weeye waxaan u sheegaynaa u leenahay oon usoo qaadanaynaa maanta qofka aan warkaas ogeynow rumayso bal arag biyaha gurigaaga raashinka gurigaaga dharkii gurigaaga sancadii gurigaaga birtii gurigaaga wax walba waxaan idiin sheegay soomaalidu markii hore iyadu farsamaysan jirtay iyadoo wada iska waxaa la keenay beec ah oo laydin keenay ma ogidin dhallinyaro odayaasha laftigooda waxaa laga yaabaa kuwo badan inaysan ogeyn oo odayna la yidhaahdo laakiin annagu waa soo joognay maxaan idin iri waxaan idin iri dharkii aan kaga sheegay waxaan idin kaga sheegay la-aantiisa oo harag ari lagu bedelay oo meeshiisa la qaatay waxaan idin sheegay birtii oo laga sameeyey sancadi sancad soomaali lagu sameeyey oo lala soo baxay midi iyo masaar iyo wax alla wixii la rabay lala soo baxay oo laysku sancaystay ciidda iyo biyaha iyo buufanada laysku samaystay oo laisgaraacday waxaan idiin sheegay dharkii oo suuf gelira laga sameeyey oo intaa lasoo maray waxaan idiin sheegay dadku inuu dherigii uu wax ku karsan jiray inuu dhoobo ahaa oo dhoobada laga samaysan jiray oo dad gaarihi samayn jiray ama dad saanaci samayn jiray oo dheriga ay inta sameeyaan laga gadan jiray waxaan idiin sheegay aqalkii iyo dhirta waxa laga samaysan jiray sida aqalka sida qaybihiisa kala duwan sida maaragtay sancadiisa waxaa kaloo weliya intaa waxaa jiray miro dheeri ah miro wax la yidhaahdo oo dhirta ka baxa oo ilaahay ku mannaystay oo laga yaabo inaan looba baahan wax kale oo dhirta inta la aada laga soo gurto iyadoo u kala baxda faakaysi iyo quudka kuwa liyado la kaydaysto iyo oo maaragtay labadaas ay u kala baxaan wax dhamina macaan badan yihiin oo cunto yihiin dhirtaasi waa jirtay xataa malab baa jiray markii qofka geel jiraha ama xoolaha jiraa dibadda isagoo cukan oo dhergan uu imaan jiro masaartiisa inta qaato miro isagoo siduu imaan jiray oo reerka u keeno haddii nicmadaasoo dhan dhirtuna waa lahayd oo waa ka buuxday dhibkaasina waa jiray dadkuse muxuu ku soo dhaafay sancadaas oo la bartay oo laysku kalifay baa laga soo maratay lasoo maray marka waxaan leenahay ilaaha mahadda iska leh inaad tafakartana waa loo baahan yahay tafakaru yaa ulul albaab weeye maxaa yeelay haddii aadan waxaa soo martay ku fakarin amaadan dadka wax uga sheegin wax jiraba ma oga waxaa soo socdana lama gaarin wixii horena aan la taariikhayn wuxuba waxay noqonayaan wax meelay ka yimaadeen aan la aqoon iyo meelay u socdaan midna marka dhaqanka waxaa nagu kalifaya inaan sheegno oo dee waa loo baahan yahay
nin kastoo maaragtay xigmad leh oo intaas ka sii dheereeyana waan ku soo dhaweyn doonaa barnaamijkan inuu ka qayb qaato haddii ilaahay idmo. waxaana leeyahay wixii maaragtay aan gefno ilaahay ha naga cafiyo, annaga waxba maaragtay nooma waxba kale oo gooni ah ma ogin. waxaan intaan aragnaan ognahay, intaan aragnaan ognahay. marka sidaasaa la rabaa. waxaan leeyahay marka xusuusta waxaan usoo qaadanay waxa maanta jira iyo dadka ku fila iyo heerka aan marayno iyo heerkaa hore sidii kale ahaayeen oo maaragtay intay isu jiraan oo inaan xusuusino dadka soo koraya ama waddanka jooga inay ogaadaan wixii jiray markaas, dhibkii jiray sida biyaha oon la helaynba, yaa waxaan jiri jiray xoolo 30 markii ceel la aado, ama waxaaba jirtay oon ognahay geel inta la arooriyo meel ceel la geeyo magac le waxba laga waayo, haddana loo bixiyo ceel kale misena loo bixiyo waddan kale, biyuhuna sidaasay ahaayeen. dhibkaasaa jiray. waxaan u sheegaynaa dhibka marka waa loo baahan yahay lasfeer dhigo nacmada iyo dhibkii jiray iyo nacmada hadda jirta. yaanan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa dadka hadda mustaqbalka oo dhalinyarada u badan beensanina warkaas waa war jira, waa waran soo maray sancadaasana looga soo gudbay, dadkuna dhibaatadaasu soo maray dhaqankii soomaalida ka mid ahayd. marka arrintaa awrta waxay ahayd gaadiid baabuurta sideeda awrta ahayd, awrta geela ama geelaba ahaa, iyagaa lagu mari jiray abaaraha dheer, iyagaa lagu mari jiray geediga, iyagaa lagu doolan jiray raashin. beentay ma aha haddaan ku iraa mustaxiil, loogu safray halkaana laga waday oo soo qaaday intaasoo maaragtay kiintaalu soo qaaday jawaan iyo kiintaala la dhihi jiray. marka raashinku sidaasuu ahaa, fogaantaasuu laa markii abaari dhacdo weeye, beerna waxaa u sokeeyey waddan aan hadda meeshaan ahayn, dhulkaan dhul xoolaadu ahaa, haddii naqidle oy aaran tahana liibaan buu ahaa iyo nacmo, oo markaas ay roob degaan haddii abaari ka dhacdana beer ma lahayn biyana ma lahayn, wax sidaasuu ahaa. marka bani aadamkuna noloshiisa waa gara kartaa haddii uu biyo waayo, haddii uu raashin waayo, haddii uu dhar waayo, haddii uu waayo birta iyo alaabta iyo wax lagu karsanay uu waayo, dhibaatada imaan karta. markaas waa taqaanaa ilaahay waa ka baxshay. marka dhibkaasaa jiri jiray, annagu taariikhdaasaan rabnaa inaan maaragtay haddii alla idmo aan ogeysiino oon idin ogeysiino ood la socotaan aadkana meeshaas qaadataan, xataa kuwa waxbarashada iyo iskuullada dadka dhigaya oo inay ku darsadaan waa jecel lahay, waa taariikh weeye, waan jecel lahay. intaasaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii dhaqanka soomaaliyeed. waa Sheekh Maxamed Guuleed Kaynaan oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.